oo Soomaaliland ay yeelato siyaasadda maaraynta qashinka war runtii wax la dhiirigelinayo oo wax badan ka qabanaysa isbeddelka cimilada iyo fayadhowrka iyo deegaanka, maadaama qashinku uu heerar kala duwan leeyahay. In heer qaran ahaan ama heerka dowladda dhexe wax la iska weydiiyo siyaasad guud ay Soomaaliland ka lahaato waa wax fiican oo runtii aanu dhiirigelinayno. Mashruucan ayaan taageeraya, barnaamijkan ama siyaasadan oo mashruuca Berbera Urban Development oo ay iska kaashanayaan Midowga Yurub, UN Habitat, dowladda hoose ee Berbera iyo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha kale ee shaqada kule. Marka wasiir, aad baan ugu faraxsanahay, waxaan rajaynaynaa siyaasadaas in la dhaqangeliyo, la meelmariyo, golaha wasiiradu ansixiyaan, sidoo kalena ay ku shaqeeyaan dowladaha hoose ee kala duwan ee dalka ku yaala. Aad iyo aad baad mahadsantihin.